annagu maalan hirshabeel haddaan nahay xuduudaan ku naalnaa, yani aadan usoo dhaweynaynaa in muxuu ahay la furo customka feerfeer, in meeshaas ay noqoto meel laga ganacsado, oo hadda intii xero military ay mataqaana ku ooli lahayd in custom ku yaal, immigration ku yaal, maalintii boqol baabuur gudubto, boqol baabuur kale soo gudubto, dadku isdhex maro, qofkii mustaxiil kasoo tago beledweyne yimaado, goday iyo beledweyne jidka loo sameeyo, dekadda cadale la dhiso, halkaas tareen ka baxo, kontaynarada feerfeer la geeyo, halkaa Itoobiya looga sii daabulo, yacni intaas shaqo laga helo, mustaqbal wanaagsan laga helo. Runtii haddii laga miro dhaliyo waa cusub oo u baryay ayaanu arkaa inay tahay geeska Afrika. Annagu waxaan aaminsannahay kuna howlgelaynaa afartaas dekadood ee dekadda ugu horeysa inay tahay dekadda cadale oo hirshabeelle ee laga dhisaayo. Waxaa noo qorshaysan, waan anagu feasibility studygeedii ka sameynay, in dekadaas ay noqoto logistic, mataqaanaa center logistic ama logistic hub, inay dekad noqoto, in halkaas qad internetu kasoo dego, internetkaas halkaas laga qaado, halkaas muxuu hirshabeellena laga siiyo, Itoobiyana loo sii suuq geeyo. Waxaan rajaynaynaa meeshaas in jid laga bixiyo, jid tareen in laga bixiyo, in container terminal weyn oo mataqaanaa dekad qalalana in feerfeer laga dhiso, in muxuu ahay korontada Itoobiya oo aada raqiis u ah aan soo iibsanno, oo aan hirshabeelle muxuu ahay hadda korontada waxaan gadnaa dollar, shirkadaha inaan ka sii iibino, intaan annagu maamul ahaan aan korontada soo iibsanno, shirkadaha distributionka ay sameeyaan. Runtii annaga hirshabeel ahaan gaar ahaan waxaan meeshaas ka aragnaa dana waaweyn, rajo weyn, wanaag weyn, horumar weyn oo Soomaalida dhinaca Soomaaliya degan iyo Soomaalida dhinaca xuduudda dhinaceeda kala deganba